هي تاريخ الصومالي الآن كاسو نقول سكوير كواحة أفكا إنجريس للغورة وإسلام ودبلس لغوسة بأي خيرية لها الجيزة نقطتين ميل آد أقرح بدن وإسكو إيمان كران ددوينها هرقيسة كنول إيا بلسة كلا صوبة وغطبة إيا عد كستو الصومالي الآن شوكتا وحانا فكر كيدا إيا هرقلين تيدا بلها بدحويناها جمهورية الصومالي الآن مدن موسى بيهي عبدي سيدو كلامو دانيال وحفر واحد دوين نو إن مانت أي رمودي ريادي إيا فكر كي ستح سندو دي يبار كهر ومدحويناها جمهورية الصومالي الآن كتليي فكر كاسي وهذا دين عائم كبير حدا ينجح حاجة أكتر أتكو أركي دونتو لبا فوق ومد كيم اللي حتبق يهاي وأيو دير يهاي مد ولبا طبق تدبات أو برحدا لبا دا فوق وهل كي أيهان شرتي خيرية دا ميشي لورن شري أو هاي ميل بلشد أي وضل هاي أو لغو كل مشري معلومات كان لغو قاد شري هل كاسي وهل كلو مخلقو مقعابو هويغا تاريخ الصومالان اما موسيمك مدحوينه waxaa dhagax dhigtay hoygan 26kii october sanadkii 2019kii balse shaqada rasmiga waxay bilaabatay bilowgii sanadkii 2020 taasoo macnaheedu yahay in saddex sanadood iyo badh muddo ku dhow uu socday dhismaale fikirka ah in dhismo weyn oo xukuumadu leedahay laga dhiso faras magaalada caasimada dismahaasi oo la tartamaya dhismayaasha ay leeyihiin shirkadaha dalka u waaweyn waxay noqotay arrin dad badane aanay si dhab ah u liqin markii la bilaabayay markii aan duminay khayriyadii hore ee makhaayad ahayd meesha ka dhisnayd waxa hadalku u badnaa meesha waa la iibiyay oo dad baa laga iibiyay markii dhismihii bilaabmayna ee uu muuqday in dhismo ka bilaabmayna hadalku wuxuu isu bedelay museum lagama dhigayee dad baray sida ku shaqaysanaya oo la siinaya kolba waxa ay sheegi jireen war aan ahayn kii sax ahaa ilaahay ma haddii maanta waxay noo muuqdaa dhismihii museumka oo laba daarooda oo mid walbaaba toddoba dabaq tahay oo ka soo mudhiidhi faras magaalihii Hargeysa oo ah dhismaha ugu quruxda badan madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin ummad aan taariikhdeeda iyo dhaqankeedu xafidnayn oo aanay meel dhignayn oo aan meel lagu ogeyn waxay u eegtahay ummad aan jirinba waa hubaal in wax badan oo taariikhdeena ahi ay naga lumeen ama ay naga filaqsan yihiin balse dhismaha hooyga taariikhda Soomaaliland waa tallaabo muhiim ah oo lagu xafidayo taariikhdeena maanta filaqsan ee laga yaabo in meelo badan oo kala duwan taalo oo waa goobta la isugu keenayo taariikhdaasi ee lagu xafidayo hoygani madaxweyne waxa uu ka kooban yahay laba dhisme oo midkiiba yahay lix dabaq iyo dabaq toddobaad oo taraasa ah hoyga dhismaha intaa leeg waxaa ku jira ugu yaraan 450 layd oo wada shaqaynaya waxaa ku jira 20 router oo internet ah waxaa ku jira 56 kamaro oo kuwii amniga ah waxaa ku jira 70 qalabkii dabka demiska ama ku qaylinayay waxaa ku yaala 22 musqulood oo rag iyo dumarba leh waa dhisme si kastaba u majiiran oo tafatiran oo wax kastoo looga baahnaa dhisme weyn oo casri ah laga helayo waxa ku yaalla library dhammaystiran oo bugaagta iyo wixii lagu akhrisanayo la dhiganayo dhismaha weyn waa laba dhisme oo kala weyn dhismaha weyn waa museumka la dhigayo agabka iyo taariikhda dhismaha yarina waa xafiisyadii laga maamulayo dhismaha weyn labada dhismaba alaabtii iyo furniture-kii loogu talagalay in la dhigo way yaalaan oo waa u dhameystiran yihiin madaxweynuhu isagoo ka duulaya ilaalinta dhirta iyo deegaanka waxa uu soo jeediyay in la ilaaliyo geedka ku yaala labada dhisme ee meesha u dhexeeya oo aan islahayn iska jira markii hore balse geedka yar manaafacaadkiisa awgii labadii dhisme dhismihii weynaa ee la doonayay in la dhiso waa la kala jaray labaana laga kala dhigay madaxweyne waxaa xusid mudan in muddo laba sanadood gaadhaysa la ururinayay taariikhdii iyo agabkii la dhigi lahaa meesha oo ay iminka in badani diyaar noo tahay aqoon-yahanno iyo dhalinyaro ayaa isku hawshay hawshan oo maanta halkan inala joogta horteenna oo soo ururiyay alaabadaasi marka iminka museumka la furo waxaanu bilaabi doonaa agabka intii aanu haynay in la soo guro
أو لديغا ميشا وأي نغطا ميشي دادوينها إيو مرتشرف تينوي من السابق بوغاليس مدحوينة مدن يالية مروين ومهم إنان حسنون إن دسبحاني إنتي سمهيم ومهيم سن أي دسان عيدا كقران كجمهورية سومال الله مركي هورة ريا ريا أيوة كيد مركي الليلي عيدن كجمهورية سومال الله بعد دسا يد اسمها وقوق روح دبطان سومال الله وحي أهيدون ورعيدن كقرون بيستيني حقيبا دسمها نايكا سوغالي بلس الله بلا دسمها دا ركتبا دحوين إهل كاكا تاغن بدحدينا لبلا دسمها با استركتر كود إلا هل كأوطن بيسا إلا هل كي لغا بلابي وحد دسا عيدن كجمهورية سومال الله وهو قامين أيو سرية قاس نوح تاني وقدم بين مدحوينة ودن يالية مرموين وحان شعالي إن هالكن وقام هادنقو تدكي هاوشن قعنت وين كيستي أي كو كيهين مدحوينة جمهورية سومال لان أولها فكرك إيو هرقلين تيسبا وحاكالون آدو قم هادنقيا عيدن كي قرنكا إيد اسمحان لقب لابا تليهودا إلهي أسكرتو دي oo halkaasii muddo aad u dheer toorada ku qooshayay sibirka ku qooshayay labanka qaadayay ilaa iyo dhismaha gaarsiyeen halkii u dambeeyay waxa xusid mudan oo aan runtii aad ugu mahadnaqayaa labada shirkadood ee ah Rio iyo Rashid Cali oo iyagu dhismaha nashqadiisa sameeyay aad iyo aad markii ka dhismaha la dhamaaday waxa aad la isku raacsay inuu yahay dhisma casri ah oo nashqadaasi ay tahay dhisma aad u qurux badan markii dhismahaasi muddo socday waxa la bilaabay in barxadana la hagaajiyo oo leedahay war kala duu dhismiye dhamaaday khayriyadan iyo meeshan noqotay hoodeedka lagu yibinay badla noqotay aan qurxino iyaduna ha noqoto meel public space oo dadku fariisanayo waxa markii horeba ka bilownay in dib u carsareen lagu sameeyo oo madaxweyne sideed soo jeedisay diyaaradii halkan saarnayd oo markaasii dhaaka dhaaka ahayd waayo waxay ku taagneyd bira qasabada ah birahaasina way daxalaysteen diyaaraduna saddex tan bay ahayd waxaana laga baqayay inay soo dhacdo diyaaradii meeshii waan ka dejinay waxaana bilownay nashqadeynta taaladan waxaa xusid mudan in shirkadda Zak oo maanta iyaguna halkeen nala jooga ay nashqadeyntii dhismihii iyo ilaa iyo finishinkii taaladani ay iyagu gacantooda ku fuliyeen iyagoo ka shidaal qaadanaya tusaalooyinkii madaxweynaha iyo tii farsamayaqaanaduba soo jeediyeen aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirsaaq Afiire iyo injineeradii la shaqeynaya taaladan halkan ka taagay shirkadaha kale Aale Yuusuf Idman oo iyadu laftigoodu weliba gaar ahaan Idman iyo shirkadda Afgarad waxa weeye finishingkii bay si fiican u dhameeyeen iyaga daaqadaha iyo salaamada iyo wax kasta halkaa galayba halkaa ku dhameystiray haddaan halkaa ku dhaafo waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose haddii tii dowladda hoose maanta joogta iyo maayarkeed iyo maayar ku-xigeenkeed iyo xoghayeeda weliba waxaan xoog ugu sii mahadnaqayaa dowladdii hoose ee ka horreysay tan oo ah Cabdiraxmaan Sowtelko iyo maayar ku-xigeenkii Cabdicasiis Cagaweyde runtii xaq noqon maysa haddaan Cabdicasiis Cagaweyde si gaara u xusin waxa uu ahaa mishiinka iyo matoorka runta ah ee markii meesha bilaabayday shaqo kastaaba horta marka la bilaabay ayay adagtay Cabdicasiis wuxuu ahaa bildoosartii aan iskaga dhigay markaan halkaa duminayay aan iskaga dhigay meesha waxa uu ahaa dee ninkaada aragtay xoogga weyn leh boqolka kiilo ka badan iyo codkiisa weyn markuu isku daro uu dumiyay yidhaahdo waxaanan xilligan madaxweyne ka baqaynay in xafiisyadii meesha ka dhisnaa hore meesha ugu shaqaysanayay in inta ay ku yimaadaan kuuraada madaxweyneyaa meesha la duminay annagoo taa ka baqaynaa ayaan inta badan habeen dumi jirnay meesha oon istidiyaan laydinku soo gaadhinay hadhowba haddii hadal ka bilowdo meesha iyadoo duntay la isku yimaado marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa tiimka madaxtooyada oo runtii injineero u hagar baxay oo shaqaale dowladeed ahaa laakiin haddana u hagar baxay inay daartaasi iyo barxadnaba dhisaan oo ay ka mid yihiin xafiiska maamulka lacagta toddobada injineero madaxtooyada ka shaqeeya oo runtii habeen iyo maalin ku soo jeeday xafiiska tiknoolajiyada oo deeqiya Cabdifataax ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyada gabagabadii waxaa xusid mudan taliska bilayska oo runtii iyagu mar kasta oo barxadan hawl ka qabanayno dadaal badan ka galay oo nala shaqeeyey
ولبا غارهان سلدغان دخه ومر لاليه مركه سيرغا لو غدفتو عيدن كهلك سو تومي جيرو كيني جيري مدن مدحوينه اني او اوكسون مسؤوليه دوين اي كا سارن هوغانكا دلك هادنا وخا كاغه ماهد علنيا مهمه غاركا اد سيسا مشروعان وخا جيرتي مرر بدن او خغل داعنا غو يبيد انتي مشروع مسؤولكا كا هيد او رنتي ان انتم وحوغا شورني ان لو وابنين ان كولن نيبادن ديباتو يكا جيرا oo nolol yar meer meereysan oo isnidii wallahi dad madaxweynuhu la tagtaan idoo tii hore la tagay ama la idin soo baylayay ka fogaada haddana waxa farxad ah balse waxa xusid mudan in in aad ahayd qofkii noogu dhiirigelinta badnaa ee markasta oo dadan halkaas wax ka leeyeen lahaa war waxba ma ay horo wado dhameystiro marka taasina mahad gaara ayay madaxweynaha xageega ay kaaga leedahay.